wasaaraha dhammaan loo magacaabay xilka rasaarnimo ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa fariintiisii ugu horreysay u diray tan iyo markii dikreetadiisu ay ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 3 habeen ka hor, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa fariintiisii waxa uu kula hadlay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka, u weydiisay codka kalsoonidu. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aqbalay mas-uuliyadda uu eegmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahayd xilka rasaarnimo inuu qabto. Qoraal duun ayaa waxa ay ka soo baxayaan in qorshuhu uu yahay in maalinta berito Isniin ay tahay la horgeeyo xildhibaanadu Golaha Shacabka si codka kalsoonidu ay u qaadaan. Dhacdii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho ka socday kulamo gaargaar uu ku dalbanayay xildhibaanadu si ay codkooda kalsoonida ay u siiyaan. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا فرحاد إي أه إن آن إذن لو داغو إن آن سي شرف إيو دارين مسؤولية ديد له آن أو أقبالي كالسوني دي أو إسيي مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصوماليا مدني محمد عبد الله فرماجو إيغونا مقعابي حلك الرئيس الوزارنمو إي حكومة دا فدرالك الصوماليا سيدا درتيد وحان دونيا إن آن عدك كالسوني دا ويديستو غلاها الشعبك aniga oo rajaynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadka.